بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عمرك سند وضيال كسر دوادا ورئيس جارة وأن لي لنا إنما مرتوي نوي هاي مركلة قويهن سياسي سوماليات عبد الله أحمد إبراهيم أفوران له وكسرن وضن كيس وتجا إمارات كعربتا مجالا دبي أيو خدك ستوسا وججتشرة وحن كورئيس دونا ورئيسين انتي سبضن كويج دونا هديره بقدره نتيجة كسوة بحضة الشركة مالمهن وغسو عدي مغالادة دوسا مرهب مضاحدة كلا دوان اي سومالي دا ايين نو ايجي دونا سيدو كلا ارمها الدورشوين كا ايان دول استاقي دونا مضانا عبدالله مركو هوري وان كسو دوين ايا كسو دو اس تي في وان دو هاي اعاد بارد ما شركي وايهي بل ان اوغو رين ايجنو شركة دوسا مرهب اي halkaasi muddada dhowrka bari ah kulahaayeen dawladda dhexe madaxdeeda iyo waliba madaxda dawlad goboleedyada xubnaha ka dawladda federaalka xalay ayaa la soo gabagabeeyay natiijadii ka soo baxday ama bayaankii ka soo baxay sideed u arkaysaa aan aqbalo ma sidii mar labaad nur iyo fahda STC-da haqiiqatan sidii aan waraysiga hore u sheegay labadaba waa leeyahay positive iyo negative way waxaan oranayaa wajigii koobaad ee shirka waxa ugu muhiimsan oo ka soo baxay oo dhanka positive-ka ah waa dib u heshiisiin iyo is-afgarad dhex maray dawladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ay xulguftu u dhexaysay taas oo si public ah ay labada dhinacba u cadeeyeen shirkoodii jaraa'id ay sida wadajirka ah u qabteen taas oo ku soo ururtay oraahdii ahayd gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa loona wada guuxay isafgaradkaas waa wax wanaagsan oo mudan in la bogaadiyo haddaan u gudbo dhinaca negativeka ama qaybka aan saruugsanahay waa qodobka shanaad ee ka soo baxay kulanka duusamareed kaasoo u dhignaa madaxdu waxay ku heshiiyeen macnaheedu wuu ahaa kulli maa ku heshiiyeen la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyinka la xiriira hannaanka iyo habsan u socodka doorashooyinka dalka nuurow qodobkaasi wuxuu si cad uga hor imanayaa dastuurka qaranka qodobkiisa 111-aad ee ku saabsan guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qodobka 1aad iyo qodobka 2aad xarbihiisa a b c d f e f g intaba qodobkaasi si cad uga hor imanaya waddanku wuxuu leeyahay guddi doorasho oo madax bannaan oo heer qaran ah oo ku dhisan qaab dastuuri ah hawsha ugu muhiimsan ee meesha lagaga hadlaya waxay ahayd qaabkii doorasho u dhici lahayd markii horena looma yeeri guddiga doorashooyinka markii dambena laguma ixtiraamin xataa hadday odhan lahaayeen waxaa la sameeyey guddi la shaqeeya guddiga doorashooyinka qaran macnay samayn lahayd institution dan oo jira ayaa shaqadiisii meel kale loo weediyey ma cadda ilaa hadda nooca guddi ee la dhisi doono sidaas loo badinayo guddiga la dhisayaa wuxuu noqon doonaa guddi heer wasiir ah oo dowladda dhexe iyo wasiirro ka socda dowlad goboleedyada waxaana suuragal ah in lasoo magacaabo wasiirada doonta noqoto wasiirada warfaafinta khayraadka badda duur joogta tusaale ahaan wasiiradaasi adaan ku weydiiyey maxay kusoo kordhin karaan ama talo noocay ahbay siin karaan doorasho guddi baa jiray doorasho talo noocay bixin karaan ugu dambayntii su-aashaas waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxaa dhisan guddi madax bannaan oo ay hogaaminayso qof aqoon u leh shaqada ay qabanayso marwa xaaliima ismaaciil haddiiba ay ka fursan weydo waxaa habboon in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan lagu kabo guddi farsamo oo signokoraad ah iyo xubno ka socda guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada taas ayaa macno samaynaysa dhibta soomaaliya waa constitutional crisis dhib kale oo ina haystaa ma jiro dastuurga ku dhaqannana diyaaruma jiro aad baad umahadsan tahay cabdalla waayahay waxyaabihii laga meesha laga sheegay waxaa ka mid ahaa in ay dhacdo doorasho ku dhacdo waqtigeedii waxaan ognahay muddo 9 maalmood ka yar ayaa waxay u harsan tahay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sidoo kale muddo 5 bilood ka yar ayaa waxay u harsan tahay xilligii madaxweynaha ama doorashadii madaxweynaha siday suuragal ku noqonaysaa in muddada intaa leeg ay doorasho nooc dooniba ha ahaatee ay ku dhacdo way adag tahay runtii in ay waqtigaas
doorasho aan loo diyaar garoobin oo guddigii doorashooyinka madaxa bannaan ay si badliga u cadeeyeen in la yidhaah waqtigaasaan ku qabanaynaa waa afgobaadsigii aan idinku sheegay doorashadii hore. Shay walba adduunkan aasaas ayuu leeyahay. Guriga marka la dhisayo waxaa laga bilaabaa aasaaska hoose foundationka waxaa la yidhaah. Suuragal ma ahan in aad maanta jiraa guriga saqafka koraan dhisayaa kadibna aad tiraa aasaaskii baan hadda samaynaya. Waa wax aan suurtagal ahayn marka arrintaas. Haddaba sidoo kale haddaynu gurigiiba sidaan idhin dowladnimadii maxaad ka filaysaa? Waxaan anigu arkaa in aysan arrintaasi suuragal ahayn. Qorshaha cod iyo qof waxaa la rabaa in laga soo bilaabo dowlad goboleedyada oo qaabka dowlad goboleedku u qabanayso doorashooyinka uu noqdo qof iyo cod. Dowlad goboleed walbaana ay samayso tirakood deegaankeeda ah, dadka codayn kara ee xaqa u leh inay codeeyaan la rejistar gareeyo, sidaasna uu ku yimaada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka. Kadib waa in loo soo gudbaa marka aasaaska lasoo dhiso in loo soo gudba dowladii federaalka weyn. Taas ayaad moodaa in ay suuragal tahay oo ay ku qabsoomi karto doorasho heer federaal ah. Haddaba waxaa ku guulaystay dowlad goboleedka somaaliland hadda arrintan oo doorashooyin qof iyo cod ah dowlad goboleedka somaaliland baa samaysay. Dowlad goboleedka puntland iyadana madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay maalinkii dhaweyd inuu samaynayo. Waxaa haboon marka in la sameeyo qaabkaasi in la yidhaah doorasho cod iyo qof abaan kor ka bilaabayna waa guri aadan aasaaskii u dhisin oo aasida waxaa dhisayaa saqab. Waxaan ku soo abtari lahaa afarta sane ee soo socota aan ka dhiganna taargetka cod iyo qof. Doorashada agosto 2024 ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo wada socda waa la suuro gelin karaa. Wax walba oo taas ka duwani waxaa ka dhex muuqda madmadow iyo in ay ku yar tahay daacadnimadu. Ummaddana yaan la wareerin, idinkuna ha is wareerinin oo waqti ha isku libina ee wax soo sagala dadka ula imaada. Wayahay aan u imaana bal doorasho qof iyo coda sideed isleedahay way suurogeli way ku suurogeli kartaa ama dalka way uga dhici kartaa doorasho qof iyo coda ama way ku qabsoomi kartaa? Geesta kale research-ka aad samayseen xaruntiina cilmi baadhistu aad soo jeediseen wax ma nooga sheegi kartaa arrintaas ku saabsan? Doorasho cod iyo qof ah waaniga kaaga jawaabay ee kuuri waa in hoostan laga soo bilaabo qaabkaas dowlad goboleedku markay soo sameeyaan kadib baa tii guud loo iman karaa. Way risaarkaan samaynay baa jira sida aad u sheegtay oo aan hay-ado badan u gudbinay oo ah qaab lagaga bixi karo marxaladan wareerka ah ee hadda lagu jiro, dastuurkiina la ilaalin karo, loona ekeytiin karo in doorasho la sameeyey. Way marka qaabka doorashada baarlamaanka dowladda federaalka inta laga gaarayo cod iyo qof waa marxalada hadda lagu jiraa ka hadlaya. Waxaan soo jeedinay qaabka ugu fudud uguna habboon ee lagu soo dooran karo baarlamaanka federaalka waqtiga yar ee weliba ka harsan. Dadka soomaalidu way cadli badan yihiin runtii, laakiin waxaad moodaa cadligoodu meelo kale ku mashquulsan yahay. Waxaan ognahay in baarlamaanka dowlad goboleedka ay soo doortaan hogaaminta dhaqanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano 135 saxiixayaasha, kuwaas oo soo ururiya tiro dad ah oo u rejistar garaysa qabiilka inay doortaan mudanihii ku matali lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka. Intaasoo arrintaas ku raacsannahay ma aan urur way haddaba haddii intaasi ay jirto qabiilkii soo doorteen baarlamaankii localka ahaa ama dowlad goboleedka waxaa suuragala markaas waxaan samaynay marka oo risaarka aan kusoo qornay in baarlamaanku maadaama uu ka kooban yahay dhammaan beelihii deganaa dhulkaas ama deegaankaas qofka laga soo doortay, mudano walba oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkuna haysto kalsoonidii beeshiisa, dadka tegaya baarlamaanka federaalka waa inay soo doortaan xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka oo xildhibaan walba uu helaa codka dhammaan beelaha dega deegaankaas, maadaama xildhibaanka hadda dowlad goboleedka u fadhiya uu haysto kalsoonidii beeshiisa. 75 xildhibaan matalan oo jubbaland fadhiya, xildhibaan walba oo xamar tegaya iyagaa dooranaya qofkaas marka ugu haystaa kalsoonidii dhammaan beelaha degadegaanka, kumana baahna wax ku badan oo la lumiyo, waa wax dhisan. Taasi marka waxay fududaynaysaa dhaqaalaha ku bixi lahaa iyo waqtiga geli lahaa iyo kumanaana kun ee laisu keeni lahaa iyo ilaalinta nabadgelyadoodii in lasoo koobo. Waxaa meesha ka muuqata in xildhibaan walba marka ay soo doorteen tiradaas aan soo sheegnay ee ka kooban dhammaan beelaha deegaanka, mudanahaas markan haysta kalsoonida shacabka deegaanka, meesha
oo shirkadu laba boqol iyo toddobaatan iyo shantaas xubnood ay yihiin ee ay soo sorteen baarlamaankaasi mar kale wuxuu soo fadhiisanayaa waxaan kaaga tagay oo ku darnay xildhibaan walba waa inuu magaciisa ku yimaadaa marka xildhibaanadii lasoo doortay magaaladii muqdisho waxay imanayaan iyagii oo xildhibaan qaran ah magaciisina wata xildhibaanada marka lasoo doortay waxay dooranayaan sidii caadiga ahayd madaxweynaha madaxweynuhuna wuxuu magacaabi doonaa ama uu ku kalifi doonaa xisbiga ugu tirada badan inay dowladda soo dhisaan kaabkaasaad moodaa inay furu tahay waqti gaabanna lagu dhisi karo waayo waa wax dhisan wey aad baad umahadsan tahay mudane cabdalla axmed afwarale waxaa la sheegay in shan iyo tobanka bisha soo socota ogost oo muddo shan iyo toban beri kadiba la isugu iman doono aan idhaahdo labaatameeyo beri kadiba la isugu imaan doono magaalada dhuusamareeb mar kale oo la isugu soo noqon doono shirkaa dambe ee la muddeeyey ee la leeyahay shan iyo tobanka bisha ogost baa laysugu soo laabanayaa ma isleedahay natiijo ka duwan tan hadda soo baxday ayaa ka soo bixi karta hadday qaataan talooyinka saxda ah oo ay si daacadnimo ah u shaqeeyaan una muujiyaan waxaan isleeyahay wuu qabsoodi karaa waxway ka soo bixi karaan laakiin haddii uu noqdo ballantaas oo qabtay ballantii jabuuji oo kale shirkii soomaaliland iyo dowladda federaalka shan iyo toban beri hal isu noqdaan layidhi waa lagu kala tegey waa ay afgogaasi tahay taas waa waxaan ka dhahno waa goorteeda marka aynu dhowrna markay isu yimaada way haddii kaa dambana uu sidaa noqdo ama kii jabuuti oo kale uu noqdo ama natiijo hadda middani ka duwan ay ka soo bixi weydo xaggee aadayaa masiirkii ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimadii soomaaliyeed iyo arrimihii lasfooda laysuguli jiray xaggee ku dambayn doonaa runtii dee masiirka soomaaliyeed weli mugdi u gelaya hadduu aan weji loo helin oo aan maxal loo helin arrintu meel aada u inkaaran bay geli mas-uuliyaddeedana dee loo wada dhammaan maayo cidda qaadaysa iyadaa qaadi doonta ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto laakiin shacabka soomaaliyeed waxaa u habboon in ay isha ku hayaan waddankoodana badbaadsanaan waan ku celinayaa mar kale kuna dadaalaan sidii dalkan uusan marxalada lagu geli lahayn mucaarad iyo muxaafid waxaa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan oo dalka badbaadadiisa laga hawlgalo nin yarna aan lagu koobine halada loo barsado intaasaan odhan madaxweynuhu xalay marka uu khudbadda ka jeedinayay shirkaa dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey waxyaabihii uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa siyaasi walba waxa uu jecel yahay wax uu ku faano doorashadii dadbanayd ee tusaale laba kun iyo lix iyo tobankii isagu uu ku yimid haddii iyadii oo kale la qabto waxay noqonaysaa in meesheedii unaan joogno oo waxaan ku faano meeshii ma yaallo waxaan rabaa waxaan ku faano oo ah qof iyo cod ayuu yidhi hadalkiisana waxaa inta badan laga dheehanayay inuu aada ugu dhegan yahay arrintan one man one vote ama qof iyo coda geesta kalena waxaa la leeyahay waa in waqtigeedii doorashada lagu qabtaa laysku raacay say isku keeni karaan labada arrimood marka wallahi isagaa laga rabaa inuu isu keeno su-aashaas waxaa la rabaa in isaga la weydiiyo bal sida isu keenaya de madaxweynuhu isaga inooga jawaabi way laakiin wax suuragal ah ma aha waayo guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku si cad bay u sheegtay inay hal sano iyo saddex bilood u baahan tahay way marka su-aashaas madaxweynaha inaan weydiinay ku haboon tahay madaxweyne bal isqabadiin la yidhahdo aad baad umahadsan tahay mudane cabdalla ibraahim cabdalla axmed ibraahim afwaranle ugu dambayntii maxaad kusoo gebagabayneysaa waraysigeenan oo tala ah oo aada usoo jeedinaysaa garabyadan isdiidan marba meel shir ku muddaysanaya waxaan odhan lahaa dastuurka hala ilaaliyo ummaddu waxay ku midaysan tahay oo ay heshiis ku tahay waa dastuurkaas meesha lagu qoray dastuurkaas waxaa haboon waxa uu qorayo in lagu dhaqmo oo aan la jirin oo la ilaaliyo taasaa qof kasta wixiisa u damaanad qaadi kara ilaalinta sharciga iyo sarraynta sharcigu waa inay noqotaa priority-ga shaqsi walba oo soomaaliyeed intaasa odhan lahaa aad baad umahadsan tahay mudane cabdalla axmed ibraahim afwaranle waan kaaga mahad celinayaa waraysigaasi gaarka ee aad naga aqbashay in aad nagu brief garayso bal xaaladihii ugu dambeeyey ee shirkaasi dhuumsamareeb iyo go-aamadii laga soo saaray inaad shacabka soomaaliyeed aragtidaada la wadaagto waan kaaga mahad celinaynaa marar kale oo badan ayaan kulmi doonaa daawadayaal halka aan ku joojinna barnaamijkaasi waraysigaasi gaarka ee aan lalahayn mudane cabdalla axmed ibraahim afwaranle oo khadka telefoonka si toosa ugaga jiray magaalada dubai ee isu taga imaaraadka carabta aad baad umahadsantahay mudane Thank you.